muhiimsan ee u baahan in wax laga qabto marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya waana xudunta dhibaatooyinkii ay dowlad la'aantu sababto ahayd ee muddooyinkii dheeraa ka jiray Soomaaliya ee shirkii dowladda Ingiriiska ay soo qabqaabisay oo ay ka qayb galeen in ka badan 10 dowladood iyo waliba hay'ado caalami ah ee 7 bishan lagu qabtay magaalada London ayaaba ugu muhiimsan ee looga hadlo waxa ka mid ahaa dhismaha hay'adaha cadaaladda iyo kuwa amaanka ee dowladda Soomaaliya waxaana halkaasi lagu sheegay yabo lacageed oo loogu talagalay dowladda Soomaaliya uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee soo xulay baarlamaanka Soomaaliya qayb weyn ka qaatay dhismaha dowladdan oo maanta TV-ga Universal kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi iyagoona ku amaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa guulaha ay ka gaartay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda shirka lagu qabtay London waxtarka uu Soomaaliya u leeyahay waa faa'iido weyn oo u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto meel walba ku sugan tahayna waxtar badan u leh sida 4 qodob oo lagu soo qaatay shirka waxtar weyn ee Soomaaliya u leeyahay 4 qodob waxaad moodaa 4 qodob inaan annagu ay aad moodo inay muhiimad u tahay 4 qodob ugu muhiimsan ee Soomaaliya wax badan way ka dhimayaan laakiin 4 ugu soo horreeyeen ka London dakhliga badan loogu talagalay hadda dawladda loo ogolaaday wuxuu u fududeynayaa inay waxaas xalka gaarto inay nabad keento ayuu u fududeynayaa laakiin sidoo kale waxaan leenahay dawladda horumarka iyo dadaalka ay ka muujisay international community-ka iyo guulaha ay ka soo hooyeen dalka dibadiisa oo wax aad loogu baahan yahay ilaaha mahadle qaasatan wasaaradda arrimaha dibadda marka loo fiirsho dhinaca kale waxay wadayaashu caqabad ku tilmaameen xirnaashaha wadooyinka qaar waxayna hoosta ka xariiqeen iyadoo aanay jirin howlgalo rasmi ah oo ka socda wadooyinka in haddana ay tahay dhibaato xoogan in shacabka laga xiro wadooyinka ay isticmaali lahaayeen gaar ahaan gaadiidkii BLK waxaana ay tilmaameen in arrintaasi ay dhibaato ku tahay loona baahan yahay dowladdu inay wax ka bedesho waxaan arkaynaa wadda iska xiran oo cid baaraysa iyo cid sakuuradkeeda ka wareysatoona midnayna jir laakiin waddaas way iska xiranta ciidanku ay joogaan taas waxaad moodaa inaysan muhiim u ahayn in shacabka aysan muhiim u ahaynin meesha aysan shaqa ka soconna waa in ummadda laga fasaxaa oo gaadiidka loo fasaxaa wixii amniga laga sugaayo oo waddaa markaas waaba garanay oo waa muhiim cabdulaahi axmed